السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرنتي وعن داود يا لهل كانوا تلفزيون كقرن كسوماليا كسود هذا وركه بين غضب ضوارر كعا وأنا نكو هينا وحقيبك بدعونا هذا ولد قولات كهير شبلي علي عبد الله حسين قل الله وحيا كرمير كسم هي حرمت اللوقر شيء إلى كذا دور شدة قلها شعب كا مجرد الجوهر وزير كمالية حكومة فدرال كيسمان يا دكتور عبد الرحمن دعارة بيلي يا فافاهين كبحية هلك أي مريان برامج كدين عفنت يا سوانيا دور شدة سجال كرسي أو كم إذا كرانستو قبل ندو ويقولها شعب كبرمان كجمهورية فدرال كيسمانيا هيا ما أنت لو دورت مجرد مقدشو وبعض كراء ورير كنا دبدنا وحقيب كن غندونا قرون كديارها إسطنبول هيا الله حري برف حوغن وكدا يقدها دل كاسي تركيغا انتا سيدا وضيال وحيا هايان قار كميدا غضبضا وراركا هبين تلفشن كاقران كالصوماليا يمكن يجي وفسان مدحونها دولت قبريتك هيرشب اللي علي عبد الله حسين قل له وهي كرمير كسم يي حرمت اللوغر شيئني كدادو الدور شده قلها الشعب كي مقلد الجوهر سدور كان فافاهنتي ساو كسو دري وريهن عبد الرحمن حسين ودني مدحونها دولت قبريتك هيرشب اللي مدنع لقود له حسين هي كرمير كتاقي حرمها اللو استيئن لو قبتو دور شده قلها الشعب كبارلمان كفدرال كصوماليا حبنا هديغان دور شده اي تهي قبل كان شبيلا دلحي اسلامر كان دور شده اي كقبسو ميت سمقال دا جوهر مدحوين عالو قود لاو حسين ايا اندي اندي اي قوبها يولي با اقبية دا هلو دياري ان لو قبتو دور شده قلها الشعب كا اسا قونا سدو كولان لقاتي قد ديغا دور شوين كسيد اي دولت قولاد كهير شبيلا maalma hafuuday nagu soo hayaa la filaya in jowhar ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo nagu diga doorashooyinka sidee ay dowlad goboleedka Hirshabelle hore ay u soo saareen 12 kursi oo lagu wado in lagu bilaabo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle hayaa diyaar garow aad u weyn lagu dareemaya oo ku aadan doorashada golaha shacabka iyadoo na maalmaha hafuuday nagu soo hayaa jowhar ay soo gaari doonaan wufuuda ka qayb galaysa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda laga dhowr sugaya qabashada doorashada golaha shacabka iyadoona la filayo inay ku dhacdo si cadaalad ah lana mid ah doorashada golaha aqalka sare ee Hirshabelle amaantu ay ku muteesatay Cabdiraxmaan Xuseen Umar wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar وزير كماليه دا حكومه دا فدرال كي الصوماليه دكتور عبد الرحمن دعاله بيلي هيا وحو فافاهين كبحيي حلقه ومره يا برنامج كدين عفنت الصوماليه وزير بيلي هيا شيكي ان دولته واي غولو وين كغارتي ارنكاسي marka ana waxay noqotay ina qafariis dadka oo waxay nagu sheegayaan ka jawaabnu maxaa naga rabtiin deen baad nagu leeyihiin yes deetadi ma haysa anagu xama hayno waan burburinay information ka yagi anaga xabadi kama taalo inta la istaayay waraaqi horan hawada raacayno xamaayne bal hadayda ku proof in aad tan u leedahay keenna tiiba waqti naga qaad waa kan proof ma kasaasa okay waan qabna lacagta wada mashruuc hiblaaya ku qoran oo mashruuc hiblaaya ku qoran oo mashruuc hiblaaya ku qoran ya inta iyagu noo sheegeen ayaan qaadanay anagoo doonayna inay lacagta naga dhaafaan okay way waa ka dhaafaynaa deyntaas soo dal oo afrikaan iyo adduunka kale baa laga dhaafay laakiin nidaam baa leedahay ka raba haddii nidaamka soo gali weeydaan adan leedahay ka dhaafay maayo sanctions baa wulweyn leedahay gelinay idinka yahay biin maxaan sameeynaa waan la fariisanay ilaahay wuxuu waa 4 sano oo shaqo adag oo sanadba sanad ka dambeeya falgalkayaga aan la falgalina soo wanaagsanaanay ayaan la soo qabay hadaalay markaas sanadkiina dhaafay si aad u ogtihiin inaad ogaatana way tahay Soomaaliye sanadkiina dhaafay bishii March 2023 in la fariistay oo leeyahay Soomaaliye diinta laga dhaafay badna la dhaafay badna wali leeyahay ugu leeyahay laana wali waxa la doonayaa inaan halkii ku noqono ayna waraaq ka jawaab waayno waxa adduunka ayaa la midna intaana walaal ka dhaafayaa baa la yiri hadda si fiican in la isku maqlaan doonay dad baa jiray iska mala awaala wax
oo wallaahi iyagoo supply and demand kala garanay dhaqaalaha haddana halka ay tahay fadhiistaan ilaahda professor isbaan waxba ka hadlan ma fahmayaan lacagta la inagu leeyahay badhna waa la inaga daayay badhna meel baa la saaray kolay baan ura kolay kolay baa laga soo leelaadiyay doorashada 9 kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada muqdisho sida warkan faahfaahintiisa uu nagu dhammaystiray wariyahana maxamed muuse tarsan 9 mudane oo ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ku metelaya golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ayaa maanta lagu doortay xarunta ciidanka booliiska ee jeneraal kaahiye xilli ammaanka caasimadda si weyn loo adkeeyay 27 musharax ayaa ku loolamayay 9 kursi oo ay qabashadeeda hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi waxaana kursi walba ka codeeyay 101 ergey oo ka kala yimi beelaha wadaaga kuraasta xildhibaanada qaar ayaa ku soo baxay codka qarsoodiga ee sanduuqa halka kuwana cod gacantaaga lagu doortay tanaasul dabadeed guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada kursiga presidentiga ah 2006 waxaa ku guuleystay Suleyman Cali Xuseen oo saas ku ah xildhibaanka sida kumirgaanka anaga naga soo baxay waa mahadsantihin waxaan halkan ka sheegay insha allah 9 kursi aan qabanay waxaa 3 dumar bay ahaayeen oo aan saxaya lixna waxay ahaayeen rag marka waxay saasaa insha allahu tacaala maaragtay iyadana sidoo kale qeyb ay ka yihiin dumarka doorashooyinka soomaalila inay ka soo baxaan 9 kursi qeyb waxay ku heleen 30% koodu waa haystaan oo maaragtay 3 bay las u soo baxay lixna waa rag insha allah kuraasta dambena waxaan rajeynaynaa iyana inaan kootada dumarka ilaalin doono sida maaragtay ku cad hab raacyo doorashada iyo hufnaanta doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada ku guuleystay doorashada gobolada waqooyi ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka waxaan galay tartankii kursiga tirsigiisu yahay 211 waxaan ku tartamay walaalahay waxaa isku hadhay aniga walaashii Khadra Ismaan Ducaale maasha Allah Khadra hamigeedii iyo dadaalkeedii way soo gaadhay weena igu hambalyeysay aniguna waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed ay maqleysa Ilaahay inuu igu astro xilka hal igu soo duceeyo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan i doorateen inaan ku matali doono 4 sano soo socota xildhibaanka seat nambarka 206 taasoo ah aan ku matali doono dhammaan deegaanka aan kasoo jeedo oon rajaynaya insha allah bidnillaahi kariim wax qabad wanaagsan iyo matalaad dhaba inaan ku matalo haduu rabbi yidhaahdo insha allahu bidnillaahi kariim waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan bahdii soo garab istaagtay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa cadeeyay in la qabtay doorasho dadban oo daahfuran xildhibaanada ku soo baxay doorashada gobolada waqooyi ayaa kala ahaa siyaasiyiin ugub ku ah aqalka golaha shacabka iyo kuwa waaya jooga oo dib u difaacday kuraastii ay ku fadhiyeen sanadihii la soo dhaafay maxamed tarsan warbaahinta qaranka muqdisho dhanka kale doorashada 3 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada baydhabo sida warkan faahfaahintiisa uu baydhabo kaga soo diray wariyahana siraaj shiisa guddiga doorashada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed oo wada dadaallo lagu dardargelinayo dedejinta doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta qabtay tartanka 3 kursi oo dhowaan jadwalkooda doorashada ay shaaciyeen goobta doorashada way ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa korjoogta caalamiya xubno ka socday ururada bulshada rayidka guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed xubno ka socday iyo sidoo kale booliiska oo sugayay goobta doorashada way ka dhacaysay isaag maxamed mursal agaasimihii wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaa ku guuleystay kursi tirsigiisu uu ahaa 231 maxamed jaamac mursal geele ayaa isna ku guuleystay kursi tirsigiisu uu ahaa 56 kursi tirsigiisu uu ahaa 2 waxaa ku guuleystay sayid cali isaaq oo ah wiil dhallinyara islamarkaasina ku cusub siyaasadda inta badan doorashada natiijadeeda waxaa ku dhawaaqayay guddiga doorashada siba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada musharaxiintii guuleystay ayaa goobta ka soo jeediyey khudbado dhinacyo fara badan taabanayay islamarkaasina ay uga hadlayeen waxqabadkooda mustaqbalka iyagoona dhammaantooda sheegay in codadka maanta ay ka heleen ergada ay ugu adeegi doonaan bulshada ku dhaqan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya kursigu geenka la indhoonday wali kuma dee kuraasta runtii koonfur galbeed la ka doonday markii aana fadheera golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaaco danta qaranka guud ahaan gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed
garaadka maadaama walaalnimay raadiso boqol iyo kow qofood tartan ku danba in goordan waana in doordan kursi weyti aan ka metela in aana ka metela doona metelaaday in ahaan doonto metelaad dhaqeen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beeshiisina gaarka lahayd kursigan stateka uu yaalay oo koonfur galbeeda maamulka koonfur galbeed iyo madaxdiisa iyo guddiga doorashada ee sida hufnaanta leh hawshaan loo shaqeeyey intaasi kadib waxaa mikrofoonka warbaahinta qaranka aan la dhex qaaday qaar ka mid ah korjoogtadii doorashada iyagoona soo dhaweeyey qaabka doorashada ay u dhacday runtii waxaan ka socday ururada bulshada ee Soswansa doorashada maantana waxay u dhacday si qurux badan oo xor iyo xalaal ah dadaalada ay muujiyeen guddiyada iyo laamaha ammaanka ergada dhammaantoodana runtii aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen waxaan is dhihi karnaa waa midii ugu wanaagsaneyd oo soomaaliya ka dhacday gaar ahaan koonfur galbeed magaalada baydhabo maanta aad iyo aad looga dabaaldegayaa sida wanaagsan ay u socotay kuraasta iyo musharixiinta howlahoodii siraaji sheysa warbaahinta qaranka baydhabo caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta toobar u soo xirtay kaasoo muddo afar bilood ah la siinayay xaalwadeenno ka tirsan bahda caafimaadka kuwaasi oo la barayay xakamaynta cudurrada faafa cabdiwali qorane ayaa warkan faahfaahintiisan u hayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay toobar muddo afar bilood ah la siinayay shaqaale caafimaad oo la barayay hanaanka xakamaynta cudurrada faafa iyo sidii loo daraasayn lahaa khatarahooda si looga hortago ama wax looga qabto inta aysan bulshada asiibin tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda afrid ayaa ujeedkiisu ahaa in shaqaalaha caafimaadka iyo takhaatiirta soomaaliduba ay awood u yeeshaan xakamaynta halista ka imaan karta cudurrada sida degdega ah ku faafa qaasim mahdi oo ka mid ahaa macallimiinta bixinaya tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii la baray shaqaalahan caafimaadka markaas tababarkan ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii oo Soomaaliya u yeelan lahayd awood shaqaalaheega xirfadlaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay ku xakameeyaan halis kasta oo caafimaad oo timaada inay saadaalin karaan cudurrada ku dhici kara ama bulshada ku soo foodle inay cudurrada daraasadeeyaan kadib baaritaan ku sameeyaan waxa cudurka keenay kadibna xakameeyaan heer bulsho Dr. Simon Antara oo ah agaasimaha guud ee hay'adda Afineed oo tababarkan bixinaysay ayaa sheegay in tababarka lagu horumarinayay awoodda shaqaalaha caafimaadka. Field epidemiology training develops capacity to respond to various tababarkan field epidemiology waxaa lagu horumarinayaa awoodda shaqaalaha caafimaadka oo loo diyaarinayo inay ka jawaabaan xaaladaha caafimaad ee muhiimka u ah bulshada kuwa degdega ah iyo khataraha kale kuwaas oo la rabo inay gacan ka geystaan dhammaan waxyaabaha lagu tababaray Soomaaliya waxaa hadda ka qalinjabiyey kooxdii ugu horreysay ee la tababaro waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto programkan wasiirka wasaaradda caafimaadka oo soo xirtay tababarkan ayaa u mahadcelisay cid kasta oo ka qayb qaadatay marti sharafta maanta nala joogta oo nagala soo qayb gashay in trainingkan uu dhaco maanta ay qalinjabiyaan nambar cadad dhallinyaro Soomaali ah oo ka qalinjabisay ma aragtay mashruucan lagu horumarinayay in lagu soo saaro epidemiologist lagu tababaro wadanka gudihiisa waa kii ugu horeeyay trainingkii ugu horeeyay tababarkii ugu horeeyay waxaan rajaynaynaa cadada inay sii badan doonto wadanka gudihiisana lagu tababaro dad badan oo maaragtay ka faa'iideysta oo mustaqbalkana sii bara dhalinyaradeena Soomaalida waxaan u mahadcelinayaa directorka NIH ee wasaaradda caafimaadka departmentigeeda public health unitka emergency-ga ka shaqeeya iyo dhalinyarada bilahan oo dhan ka shaqeynaysay sidii ay maaragtay u gaari lahaayeen heerkan maanta ay joogaan oo ay ka qalinjibiyaan Cabdiwali Axmed Qorane warbaahinta qaranka Muqdisho Hadda howlaha guud ee maamulka galmudugga ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daafurtay dhismaha wadada laamiga ah ee Kadiye oo ah 1 km. Sida warkan faahfaahintiisa uu Dhuusamareeb kaga soo diray wariyahana Cabdullaahi Warsame Rooble. Wasaaradda howlaha guud ee dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka galmudugga ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafurtay qiimeynta iyo tartanka mashruuca dhismaha wadada laamiga ah ee Kadiye oo ka kooban 1 km iskuna xiri doonta xaafadaha Dayax iyo Hodan ee magaalada Dhuusamareeb.
mashruucan oo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo galmudug ayaa qayb ka ah barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee GBLJ oo qayb ka ah barnaamijyada ay Soomaaliya ka taageertay qaramada midoobe. Waxaa maanta tartankan ka qayb galay ilaa 6 kambani oo qoritaankooda lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Yuusuf Xasan Cali oo u hadlaya kambaniyada tartankan u galay dhismaha jidkan laamiga ah ayaa ka rajeeyay dhinacyada ay qusayso inay u cadaalad sameeyaan kala saarista kambaniyadan. Waxaan anigu ka mid ahay dadka maaragtay qandaraaskan soo dalbaday oo maanta ka qayb galaya tartankan una soo diyaar garoobay guul iyo guuldarraba wixii uu meeshaas kala kulmo inuu ku qanco. Intaa ka bacdi ilaa iyo hadda qaybta aan ka qayb galnay oo ahayd daahfurka barnaamijka iyo dokumentiyada in la soo saaray, qof walbana la sheegay macnaha bajetkii uu soo qorto kusoo qiimeeyey qandaraaska maanta la bixinayo ee meesha lagu soo dejiyey, aada baan ugu qanacsanahay. Ilaa hadda procedure soo ku bilowday, waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay. Waxa anigu shaqsiyan aan soo gudubsaday qof walba oo matalayay kambani ama iskale oo soo ablaygareeyeen, waxaan rajaynaya inuu ku qanci doono natiijada kusoo baxda. Ilaahay idinkiis aada aad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa inaad noo cadaalad fashaan. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow ayaa isna wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo howlaha guud uga mahadceliyey iskaashigooda horumarinta magaalooyinka galmudug. Waxa uuna ujeedada daahfurka tartankan ku sheegay in looga gol leeyahay hubinta tayada mashruucan si loo helo mashruuc waxgal ah. Waxaa la dhisay oo halkan jooga oo shaqayn doona haddii Ilaahay yiraahdo guddiga qandaraas bixinta degmada ama caasimada Dhuusamareeb. Halkan hortiina fadhiyaan oo dad aqoon yahanaa oo dhallinyaraha isugu jira maamulka xubno badan kama injineero iyo howlaha guud iyo maaliyad iyo qorsheyn iyo cid walba isugu jirto meesha joogta iyo maaragtay procurement. Waxaan rabaa halkan markii la yiraahdo waa la tartamayaa. Tartan macnihiisu waxa waaye meel sinan qofkii arki jiraa arka ayaa dadka inay tartamaan rabaan ay istaagayaan, kadibna oradaa la bilaabaa qof unbaa soo dheereynaya. Qofkaas soo dheereeyaya aa guuleystay. Anagu qof guuleysan doona ma naqaano. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa qofka maaragtay ugu kuwaalatiga fiican oo wada qurxoon oo loo aayo weligeed kambaniga noo dhisi kara Ilaahay horta inuu soo saaro. Taas horta waa mid anaguna isna ku wada qanacnaa la rabaa. Waxaan kaloo meeshii banaanadoo laga bilaabayay ah xalaal waxa la barqadiyaa la qashaahe, meeshaas hortiina wax walba in lagu furo santuuqii inaan anagu hadda furno inaan soo bixino. Cabdullaahi Warsamo Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Markaad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana haddaanu egno wararka kale ee ku jira wararkeena dibadda, waxaa qayb ka ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ayaa loo xiray baraf xoogan oo ka daaya dalkaasi Turkiga. Raadiyaha iyo telefishinka dowladda ee TRT ayaa baahiyay maanta oo talaada ah in la hakiyay dhammaan howlihii duulimaadyada ee ka socday garoonka ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul kadib markii baraf baan uu ka daayay halkaasi. Halka isku socodka dadka ee magaalada uu hakad ku jiro sababo la xiriira cimilada sii xumaanaysa ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Istanbul ayaa xaqiijiyay in maanta la fasaxay dhammaan howlwadeennada garoonka si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa. Isniintii shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa sheegtay in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku imaan jirtay garoonka Istanbul iyada oo shaqada garoonka u hakad galay. Duqa magaalada Istanbul ayaa qoraal uu dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in gaadiidka gaarka loo leeyahay aan loo ogolaan doonin wadooyinka magaalada iyada oo wadooyinka lagu arkayay kooxaha gurmadka si ay wadada u nadiifiyaan. Inta badan goobaha waxbarashada ayaa horey loo xiray Isniintii shalay iyadoona taasi ay ugu wacan tahay cimilada isbedesha ee gudaha dalkaasi. Sidoo kale dowladda hoose ee Istanbul ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 1,300 oo qof oo ahaa kuwa ku hoyda bannaanka ama derbajiifka la siiyey hoy ay ka galaan qabowga daran ee ka jira magaalada, waxaana la dejiyey dhismayaal iyo hoteello kala duwan. Magaalada Istanbul ayaa waxaa hoy ay u tahay ku dhawaad 16 million oo qof, lamana sheegin ilaa iyo hadda waxyeelo khasaaro oo ka dhashay barafka ba'an ee ka da'aya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
agaag daawadayaal gudahaan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenna oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya warkan warka xigeentan isku arki doono sidaa iyo nabadgelyo.